madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa madaxtooyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha ayaa kulankan waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo howlwadannada xafiiska madaxweynaha. Waxaana guddiga ay ka warbixiyeen ujeedka ay u tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah xaqiijinta sahoodinta ay wadaagaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay shaqada qaran ee guddiga, waxaana uu faray in wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan ay kala shaqaynayaan fulinta howlahooda shaqo. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan, gaar ahaana xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo idlaaday kadib, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka safar ee ay u gaareen Hiiraan iyo sidoo kale kulankan dhexmaray iyaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Raxmaan Raxiin, maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad, waxaa shaqo ugu tagnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo ahayd munaasabadaasi xafiiska madaxweynaha. Waxaa si weyn noogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Hawshii aan u soconnay ee maalmahan aan u joognay, aan ka wada hadalay, aan warbixin ka siinay, iyaguna waa soo dhaweeyeen, wixii talaana waa nagu siiyeen. Arrintaasina waxay u dhacday si fiican, waana wax hadda bilowday, maahe Hirshabeelle mid aan ku niqiinay, sidaas oo kale. Wixii tala ahna waa isla qaadanay, wixii dardaaranana dib baanu uga dhiganay. Hawshayadiina maalmihii aan joognay ee aanu halkan nimid aan u soconay, sidaasay kusoo gabagabowday. Aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa madaxda Hirshabeelle sida qiimaha badan iyo qadarinta leh ee ay noo soo dhaweeyeen. Hawshaasina ay guusha ugu soo dhammaatay, maamul ahaan iyo Soomaali ahaanba waa mid anfacaysa. Waxayna hawshaasi ujeedadeedu ahayd isu imaatin dhex mari doona labada maamul, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo noqonaya sixidda khariidadaha iyo tababarka dadka aqoonta leh iyo hawlaha sidii guul looga gaari lahaa ee loo heli lahaa khariidooyin saxa oo aqoon loo leeyahay oo loo wada dhan yahay. Cumar Guxuur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.